waxaan wanaagsan daawad ee idilkiinba meel walba adduunka ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idin soo gaaray ku soo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray halkani waa xafiiska wararka muqdisho ee Somali Cable aniguna waxaan ahay maxamed cismaan daahiye qodobada warkayga daawo doontaan waxa ka mid noqon doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble oo kulan la qaatay xubno ka socday midowga yurub magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday olole nadaafadeed oo la isugu diyaarinayo munaasabadda Ciidul Adxa oo ay ka harsan tahay maalmo koob. Magaalada Hargeysa shacabka ku nool waxa ay aragtidooda iyana ka dhiibteen loolanka loogu jiro gudoonka golaha wakiilada Somaliland. Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa sanadkan ah kuwa ka duwan sanadyadii hore maadaama maalmo farxadeed ay inagu soo food leeyihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan balse marka hore Premier Bank waxa uu ku keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga.